goobjoog aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Internet-ka sababta hadda uu maqan yahay waxay la xiriirtaa ciladii ku timid 26-kii bishii lasoo dhaafay luuli ama julaay, kaasoon ogeen cilad inay ku timid xariga keenta shirkadda Telkom oo bartamaha iyo koonfurta siiya internet-ka. Xarigaas waagii sida aan sheegnaba si ku meel gaar ayaa loo xaliyey, annagoo sugayna maraakiibtii ku shaqa lahayd iyo farsamayaqaanadii. Hadda ayay la soo gaareen, xalay waqti dambe ayay shaqo bilaabeen. Marka cilad bixintii ayaa ku socoto oo wax kale maah, waa la cilad bixinayaa. Marka insha allah dhowaan waxaan rajaynaynaa inay howshaas soo gabagabowdo. Hadda oon kula hadlayna gacanta ayaa lagu hayaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga in isla xalay uu lasoo gaaray xarigii kale aan sugaynay oo la yiraah deer oo isku xiraa Jabuuti iyo Muqdisho iyo Mombasa oo haddaba daboolay qaybo badan oo baahidii ah. Waxaan rajaynaynaa marka labada xarig iskaashadaan in baahi badan ay dabooli doonto. Marka aadaan ugu mahadcelinaynaa shirkadihii sida Hormuud iyo Somtel oo baaqi ka jawaabay oo ahaa in xarka badan dalka la keeno. Marka iyagana aad ayay ugu mahadsanyihiin. Waa dareemi karnaa in culays magaalada uu ka jiro. Adeega internet-kana hadda nolosha asaaskeeda ayuu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa in ciladaas dhaqsi la bixiyo oo marka labada xarigba si maartii wadajir ah wada shaqeeyaan. Waayahay ciladan waxay noqotay mid soo laalaabato magaalka Banaadir oo keliya internet-ka go'an yahay mise guud ahaan dalka? Cilada horta ma soo laalaabanno. Horta markii koowaad cilad ee ku timaada waxay ahayd bishii juun 2017-kii, waagiina waa tii la xaliyo marka oo lagu baaqay shirkadaha isgaarsiinta inay xarka badan ay keenaan. Runtiina way kasoo jawaabeen oo shirkadda Goolis waxay keentay waagii kadib xarig Mombasa laga soo dejiyo hadda gaalkaya soo maraya dhulka lasoo marsiiyey oo baahidaa daboolay. Xariggan Muqdishona wuxuu sii jiray bartamaha iyo koonfurta. Hadda xarigii kale uu ku xigay asna xalay ayuu soo degay oo hadda waa adeega wuu bixiyaa. Marka insha allah waxaan rajaynaa dhowaan xarka badan in la yeesho oo ciladu way dhici kartaa oo xarkaha cilada adduunyada uu ku timaadaa, laakiin dalalku waxay leeyihiin xarka badan oo asaas ayaan loo dareemin. Marka insha allah waxaan rajaynaa in xarkaasi iskaabaan. Haddana ciladu waxay haajitaa bartamaha iyo koonfurta, laakiin sida hadda magaalada ka dareemeysaan sidii hore culeyska uma saarno oo adeegyo kale ayaa jiro, inkastoo xawaarihii iyo sida loo rabay aysan gaarsiisanin. Waayahay shirkadahan bareefadka internet-ka gacanta ku haya markii laga tago, dowladdu wax qorsho ah oo internet-keeda kula wareegayso ma leeda? Maya, dowladda sideedaba dowladda ma aha dowlad ganacsato oo ganacsata ma aha. Dowladda waa sharciyada iyo nidaamkii inay u dejiso shirkadaha isgaarsiinta ayaa laga rabaa. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa laga rabaa in adeegii ay ummadda u hayaan tayeeyaan, adeeg waafiya oo xaqabtiran oo jaban ummadda ay siiyaan. Dowladda rolkeeda waxay tahay in sharciyadii iyo xeerarkii ku shaqeyn lahaayeen loo dejiyo, khidmadihii cashuurtii ummadda ku lahaayeen laga bixiyo si adeega bulshada loogu qabto. Marka shacabiga ama ganacsatada iyo dowladda way iskaabaan, laakiin ma aha dowladda hadda dhisan dowlad ganacsata ma aha, laakiin waa dowlad sharciga iyo nidaamka ku ilaaliso shirkadaha isgaarsiinta. Laakiin ayagaan ka rabna adeega inay bixiyaan, annagana ku kontrolno. Waayahay kalsoonida aad ku qabtaan xagee la eg tahay xarigan cusub ee iminka soo gaaray dalka? Kalsooni weyn ayaan ku qabnaa oo xarigan qarash badan ayay shirkadaha geliyeen, waqti badan waa geliyeen. Waan ugu mahadcelinaynaa in baaqi waagii 17-kii ay ka jawaabeen. Marka xarigan hadda si buuxa wuxuu ugu shaqeeyaa Jabuuti, haddana maalmahan wuxuu ku jiray tijaabo. Marka hadda waa tijaabadii wuu ka baxay. Marka waqti fiican waa kusoo aaday. Maalmahan waxaan rajaynaynaa hadana si fiican inuu isu raaco, kan kalena uu soo noqdo cilad la cilad bixiyo. Oo marka hadda kadib aan laga walwalin inuu internet go'o, sababtoo ah hadduu mid go'a mid kale ayaa maartay baaqi u noqon doono oo ummadda sii doona adeegii u baahnaa. Waayahay wasiirka, dhammaan xirgahan waxay maraan badda hoosooda sida la sheegay, baddana maraakiib iyo waxyaabo kale ayaa isaga dulnool gudaheeda. Bal kalsoonida lagu qabi karo marka inay sii jiri karaan oo dhibaato aysan gaarin labada xirig, bal intee la egtaa? Runtii cilad farsamo ku dhici kartaa, laakiin xarkahan meesha ay maraan waa gunta hoose ee badda. Markabna hoosaas ma maro oo markab badda dusheeda ayuu maraa. Marka laakiin xarkahan waxay yaaliin dhulka hoose ee badda. Marka baddana waa aaday maartay, waa bad aada u dheer, hoos ahaan u dheer. Marka maraakiib inay gooyaan maartay waa aada u yartaa, laakiin marku xariga soo dhawaado oo maraakiibta ay yimaadaan dekedaha agteeda
haduu xarig meel dekad u dhow yahay waa laga yaabaa brosinka markay tuurtaan inuu qabsado laakiin waxaa ku xiran raadaar wax la yidhaaho iyo digniin oo siinayo maraakiibta markuu soo gaaro meelaha xargaha ay yaalaan oo digniinta siinayo marka qalabkaas ayaa kuwada rakiban maraakiibtana u sheegayo in xarkaas meesha yaalin si uusan meesha brosinka ugu tuuran wayahay ugu dambeyn marka bulshada soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa iyo shirkadaha internetka bixiya maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed oo bartamaha ay koonfurta waxaan ugu baaqayaa in aan la qaybsanayno maaragtay culayska soo fuulay kana codsanayna inay dulqaad muujiyaan in adeegii waafiga ay dhaqso uu soo laaban doono oo adeeg tayalena uu maaragtay laga haqabtiri doono maalmaha soo socda hadduu laa yiraahdo shirkadahana waxaan ugu baaqaynaa in dadaalkooda ay sii kordhiyaan xarkaha yaalan tayadooda la kordhiyo kuwa kalena ay ku soo daraan siisan dhibaatadan maaragtay looga baaqsado mustaqbalka hadduu laa yiraahdo